رانتي وحين تورنامان هو مناسبة آدي آدوي ودلك قيمو وقفة دا محيوي وقفة دا أنا قلو سارهان حول إيو مقرنسة وقبض وين مقرنسة أهو أهتي آن صوبة دقناها تنقل تسوء الله ورشديه ودنكا كوية لي وحيابه أي صوت سارين إيو أحسو سار كوبي إنا بلشد اللو دراجلو إيو إيو حكومة دورونتي رنهانتي مدوي فور دبيي وحسو سار كورشديه ورنتي آدي أبو قرعي وحسو سالاء عرولا عرولي كوهر ريسي دوري صدو ورشدوه باتقايد غالي maantana waxa ka qayb galay carwada dhowr iyo afar tan warshadood ta macnaheedu waxa weeye in ay kobcayaan oo ay korayaan warshadihii marka muddo sanad ama sanad wax ku dhow ah in ay kobcayaan warshadood wax ku soo dhowi ay ku soo biiraan warshadihii oo ay platformka warshadaha soo galaan waxa runtii aad iyo aad loogu farxo weeye runaantii alaabta halkaa taala ee agabka halkaa yaalla ee maanta idiin wada dhammaantii waa agab ka soo baxay oo lagu farsameeyey wadanka gudihiisa waxaa sharaf iyo qiimo iyo macnaba inoogu filan inaan maanta aad halkaa ka iibsanayso alaab iyo agab ay ku qoran tahay ku daalacan tahay maydkii soomaaliga in badan baan u shaqaynaynay dadka oo macnaha ama wadamada jaarka iyo dunida kaleba oon u ahayn suuq ama ahayn suuqaasoo alaabta iyagu soo saaraan ay u soo iibgeeyaan runtii marka waxa waxa weynaa oo runaantii wax lagu farxa ah oo warshadaha iyo dhammaan warshadaha dalkana ku ammaanaynaa in ay aan helo intaasoo warshadood oo maanta wax soo saarkii dalka ku hawlan wax badan baa inaga dhiman isuma fili waliba baahigeeda kula fili qiimaha warshadaha wadanku wax ku soo saaraya iyagta alaabta dibadda loogu keenaya weli isuma dheeli karna oo waxyaa badan oo isa seegaya jira laakiin haddana waxaan joognaa bar laga bilaabo iyo meel aan magaraasa tallaabada ka qaadno oo aan hore uga sii kacayno muhiimada carwadan leedahay runtii carwadan magaraasa abaabulkeeda iyo wax u qabana waxa weeye in ay bulshada iyo mujtamacu ogaadaan waxa yaala wadankooda khayraadka wadanka yaalla iyo sida loo farsamayn karo si ay warshadaha maanta ka shaqaynaya wadanka hirgalay ay u noqdaan kuwo tusaale u ah oo warshado badan oo kale aan u samayno run ahaantii waxaad ka dhegaysan tihiin oo madaxdii igu horreysay inay halka ka carabaa in waddan kasta oo sida marka taariikhdiisa ama aad akhrido waxyaabaha dhaqaalaha kaba ee dhaqaalaha dhista ee dhaqaaluhu ku adkaado waddan u leeyahay waxa kow ka ah wax soo saarka gudihiisa haddaynu gudaheena wax soo saarka gudaheena kobcino oo aan kor u qaadno runtii waxaan keenaynaa dhaqaale iyo nolol ku wanaagsan nolosha maanta aan haysano ayaynu helaynaa runaantii warshadaha ka diiwaangashan waddanku way tiro badan yihiin laakiin caqabadaha faraha badan le ee halka lagu taxayay in badan oo ka midi waxay fursad u siin waayeen inay shaqadii wax soo saaray wadeen sii wadaan caqabadahana waxaa kow ka ah oo halkana mar hore laga sheegay arrimaha tamarta tamartu waa caqabad taagan oo wax soo saarka toos u taabanaysa oo mashiinkii iyo warshadii wax soo saaray taabanaysa waxaan u baahnaa kolley oon hagi doonaa siyaasad qaran oo aan kaga hortagayna ama aan ku xalinayna haddii ilaahay dhaado arrimaha iyo caqabadaha xagga tabarta ka taagan marka run ahaantii waxa weeye wax soo saarkana si aan kor ugu kobcino waxaan u baahanay waxyaabo badan oo la xidhiira ama human resource oo shaqaalaha la xidhiira waxaan u baahanay iskuulladii farsamada ee dadku ay magaranaysaa ka soo baxayeen si warshadihii looga shaqeeyo waxaan dhex marayay warshadaha oo booqasho ku tagay warshadaha waxaad arkaysaa warshado badan oo laga yaabo inay u joogaan ama ay wax soo saarkii u hakiyeen inay helaan qof farsama yaqaano oo deedalka dibaddiisa jooga si loogu eeri lahaa ugu cilataari lahaa magaraasa warshadaha waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa warshado badan oo runtii aan u tagay in ay sameeyeen waxaa la yidhaha skill transfer oo ah in xirfaddii ay la hadheen dadkii khubarada ahaayee dibadda ay ka soo kaxeeyeen inay dhallinyaro reer somalilana oo magaraasa warshadda ka shaqeeya jooga inay barteen xirfaddii taasina ay keentay runtii in aan in ay iyagu magaraasa waxyaabo badan iminka ay ka farsamaynayaan warshadihii oo ay ka qabanayaan abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil
macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus